بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دمان داودا شيء قيمها يقاياها له نقد داونا يا تلفزيك وين كلسن وحيد الله أن هاي هبين وناكسن عاو أو أحد أبشا مارسنا أي تهي لبي طبن سيدا نغبرتين هل كان وحيد كلسو باهنين برنامج كي حيسها لها قرمت برنامج عاو وحنكو قادة ديجينا وحالي راهدو ترست أما أماندا وحنا ينوغو مرتئة لبر روح وقالئة ميدك تيدا وحفردية نينا عان ومسؤول وينا ودقرانيسان اللي راهدو عبدالله محمد آدم ولغوني ناسو سلام الله سلام الله وحاو يهي مضحا سومالي بريتش دياسبرا نتورك فرديكيسوني عمقالة لندن ومضحا يهي جالية دا سومالي دا دنعيقا بدحنا وحفردية وري دعالي يوسف او انتي نبادنا قرنسان انو يهي وري يساقو كترسن ورياشا تلفزيكا وين كالسن سلامر كان قف ادودا حقوق دا داتكا احنا ادفكيد انتي نبادن لكولانتين اما تقانان عماشيسا برنامج كا واحد داد دهنا يعني هو سهل يوسف علي كميدا ورياشا كالسن سيدو كلنا كترسن بهذا ادفكيد حقوق دا ادودا اوضا وحن كهلينا شيء مهمة او امانة دا waxaa la yiraahdaa trustigu waxa ay yihiin i'tiqaad ama rumayn shu ruuxu u rumeyo macnaha awooda iyo kartida qof kale ama nidaam kale rumaynta qofku uu rumaynayo waxa iimaanaya markaasi inuu tala saarto oo uu wakiisho ruuxaasi inuu u qabto hawl muayna wa haday noqon lahayd in isku halaynta amba tala saarida tala saaranayso haweeneyda ku dhaxda ee afadaada ah ilmaha ku dhashay guriga ku joogta waxa ay ku joogtaa waa trust waa amaana qofkaasi waxay leed waxaad ogtahay guriga hadda joogti hadda ka maqan tahay in waajibaadka ay u qabaneysa reerka ay fulinayso waxaad ku saleynaysa aqoon ay leedahay iyo waayo aragnimo oo ku salaysan muddada ay isla joogteen haddaba waxaa jira sidoo kale amaanada qofka uu aami macnaha saaranayo wakiil uu ka dhiganayo amba uu aaminayo nidaamka dalkaasi uu ku nool yahay masalan waan soo qaxnay waxaan ka nimid dalkeenii waxaan nimid dalkan United Kingdom ama boqortooyada Ingiriiska ayaa nimid marka meeshani waxaan aaminay in nidaamyada ka jira ay dhaamaan kuweeni ayna xafidi waayeen ammaankeena iyo nafteenaba marka waxaan aaminsanahay in cadaaladda iyo nidaamyada kale la xiriira ay yihiin kuwa markaasi sugaya xuquuqdeena haddii aan tusaale u soo qaadano xiriirada dadka dhexmara ha noqdaan kuwa shaqsiga ah sida ninka iyo naagtiisa isqaba hal guri ku wada nool dadka asxaabta iyagu isbaranayo saaxiibaya wax dhex marayaan mujtamacaadka qabaailka soomaalida iyo qabaailada wadamada kale isla dega kambaniyada iyo xataa mataqaanaa dowladaha waxaa wax kasta ay ku dhisan yihiin amaanada amaanada marka waxa ay tahay mid markaasi haddii aad eegto shaqsi macnaha marxalad reer ahaan haddaa fiiriso in amaanada guurko kale ay tahay mid muhim u ah in reerkaasi jiro is-aaminaada labada ruux u dhexaysa waxa ay kaloo tahay la-aanteed ma jirayo guur caafimaad leh iyo xiriir waara waxyaabaha amaanadaasi dhaawici kara markaa waxaa ka mid ah beenta ama khiyaamada waxaa kaloo ka mid ah haddii kasoo qaada nin uu guursado haweeney markaasi lasoo dalaaqay amba ay soo kala tageen nin kale in markaasi hadday xiriir isku dayda inay la samayso ama calaaqadii ay imaanayo shukuuk ama amaanadii uu ku qabay ay dhaawacmayso waxaa jiray nin la yidhaahdo Dr. Henry Cloud
oo ahaa ninkii isagu wax ka qoray buuggii weynaa ee Boundaries in Marriage ayaa wuxuu yidhi intimacy comes from knowing the other person at deep level. Xiriirka qotada dheeri oo qof qof la yeeshaa wuxuu ka yimaadaa ogaanshaha qofi uu og yahay qofka kale si qoto dheer uu ogyahay wax kasta qofkaasi uu ka ogyahay, meesha uu ka shaqeeyo, dakhliga soo gala, waxa uu jecel yahay, waxa uu necab yahay, cidda uu saaxiibka la yahay, waxyaabaha asraarta u ah uu uuna doonin in laga ogaado. Ogaanshaha qotada dheer ee ruux ka og yahay ruux kale ayaa waxa ay keenaan xiriirka qotada dheer. If there are barriers, ayuu leeyahay ninka wax ka qoray kitaabka weyn ee Boundaries in Marriage, haddii ay jiraan caqabado oo ogaanshahaasi ka hor imaanaya ee diidaya, knowing marka ogaanshihii is ruled out, meeshuu ka baxayaa, and the fall takes over, been iyo waxaan jirin ayaa qaadanaya booskoodii, markaa waxaa bilaabanaya shukuuq iyo khiyaamo iyo in la kala tago. Sidaa gurigaasi ayaa wax kastana yihiin ducale iyo salaamullah. Marka cawada waxaan kaloo ognahay in macnaha hoggaankii weynaa ee Soviet Union-ka ninkii u dhashay Russia ee Vladimir Lenin ayaa wuxuu yidhi trust is good but control is better. Amaanada qof wax aaminaa uu aaminaa shaqsi amba kambani amba ummad amba uu aaminaa nidaam waa wax wanaagsan, laakiin waxaa kasii fiican in control jiro oo ruuxaasi aa aaminaysaa oo uu jiro qaab maaragta lagula xisaabtamo layska aaminin. Marka cawada waxaan jecelnahay bal in aad generally nooga hadashaan mujtamaca aan ka dhalanay Soomaaliga hadday noqon lahayd gudaha dalka ama dibaddiisii, waxaa soo baaba'day amaanadii. Waxaan arkaynaa waddankan oo 64% in ka badan ay guryuhu yihiin kuwa markaasi single mothers ah ama ilmuhu ay la nool yihiin, waalid isagu keligii ah, labadii meeshii ay kala noolahayeen aabihii hooyadii ay la nool yihiin hooyadii keliya, in burburkaasi imaanaya ay tahay amaanadii inay meesha ka baxday. Sidoo kale waxaa arkaysaa mujtamac ahaan kalsoonidii aan isku qabnay iyo macnaha inay iyaduna meeshii ka baxday, oo aynan jirin qabiilo qabiilo aaminaysa iyo gobol gobol aaminaya iyo dad maamulkoodii iyo hogaamiyashoodii aaminaya. Marka waxaan rabnaa bal inaad marka hore nala falaqaysaan idinkoo ah aqoonyahanadii dadka Soomaalida, hadday noqon lahayd gudihii dalka iyo banaankiisana wax la socda, bal marka hore salaamullahan ku bilaabaya, maxaa naga khaldan mujtamac ahaan gudaha iyo dibadda? Maasha allah. Bismillah raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo oon sahlow kaaga mahadnaqno ama aan kaaga mahadnaqo munaasabadan runtii loogu magac daray barnaamijkan gaarka oo looga gurmad loogu magac daray oo ka baxa aalaaba ka baxa TV-ga weyn ee runtii muddo gaaban gudaheed runtii famous noqdo waddanka iyo dibaddiisaba meel kasta ummadda Soomaalida ay maanta ku xiran tahay, oo runtii servicekiisuna uu yahay mid mataqaana pride ah runtii. Sahal marka waraal adigoo marna aqoonyahana marna wariya ah mar saxiife mar macalin ah mar sheekh ah dhan walbo laga fiiriyo runtii waxa weye runtii aad baan kaaga mahadnaqayaa runtii munaasabadan aad igu casuuntay. Waxaa nasiibanaa haddana ii ah ninaan aada u jecelahay oo zaciim ah oo aada kuleeg tihiin oo aada wada shaqaysaan runtii oo ummadda Soomaaliyeed runtii wax badan gashaday walaalkeen ducaalana inuu runtii barnaamijkaula jiro. Waxaa laba intaa ii dheer oo weliba nasiib wanaag ii caawa ii ah labadiinoo idin garanayo runtii mujtamaca Soomaaliyeed ee UK ku nool wixi aada sida wada jirka u gashateen oo runtii aan idinku baygarayn 24/7 day and night aad u taagantihin wax kala ummaddaasi ilaahay idinka jazeeyo oon markhaatiga ka kacaayo ummadda Soomaaliyeed ee markhaati ka sahay inaan caawa barnaamijkan idinla wadaago runtii anigu naftayda karaama ii tahay maashaallah. Intaa kadib haddii aan usoo noqdo runtii barnaamijka runtii waxaan rabaa barnaamijka maamulka intiisa kale milkiilaha iyo maamulka iyo farsamayaqaanada iyo wariyaasha dhammaan baan runtii aan saaxiibadnahay runtii TV-ga Soomaaliya maxalliyada runtii waxaan jeclahay runtii inaan aada ugu mahadnaqo dhammaan runtii waxaan ka mid ahaa runtii barnaamijka TV-ga markii la furay rag ugu horreeya runtii barnaamijyada lagu furay ka qayb qaatan ka mid ahaa waa fadhiyaa kulli caawa shaqadu ku jiraa ustaad khaliif ogna waa laba jugaa marka
intaa kadib xaqiiqatan barnaamijkan caawa mowduuc aad kusoo qaadatay waa mid cajiib ah. Kelmaddan trust ama aaminaad, kelmaddan macnaheeda haddii la baaro waaba anigu hadda waxaba la yaabanaya kelmadda yaraanteeda iyo sidaa ku define garaysay naftaada ayaa mucjisaa cajiib ah. Intaasi qof kasta oo garasho leh oo dareen aqooneed ku jiro ama mid iimaan ku jiro ama mid diineed ku jirto ama mid maad ha noqoto ama mid diin ha noqotee, intaa kelmadaasi caa wuxuu kala dhexbaxayaa malyuumaad nooc buu kala dhexbaxayaa, boqolaal kun oo nooc buu kala dhexbaxay oo faa'iido ah. Waxaa jira wax yar oo wax weyn dhaliya kelmadda. Marka trust sidaad udhaad u macnaysay, haddaad dhinacii qorayaashii caalamka laga yaqaano mid kamid aad soo qaadatay iyo haddaad hogaamiyaasha caalamka laga yaqaano mataqaana aad u sheegtay doctor Henry iyo ninka la yidhaahdo Vladimir Lenin soo qaadatay Soviet Union, ninkii hogaamiyaha u ahaa ee shuuciyadda madaxda ka ahaa, labada tusaalaha aad usoo qaadatay marka laga soo qaato, yacnaha kelmaddani sideeda kale haddaad u fiiriso dhinaca islaamka ka fiiriso, aaminaad siday qiimo u leedahay islaamka siduu u tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii iyo raggii war wanaagsanaa iyo hoggaanka islaamka soo qabtay, siday kelmaddaas ay macno gaar ugu yeelatay iyo siday qiimo gaar u siiyeen, iyo sidoo kale markaad fiiriso culturekeena asaliga ee hore soomaaliga dadkeena markay geedaha hoostooda ay mataqaana ay garta ku goosan jireen siday isu aamini jireen iyo mataqaana sida problemska ay u xallin jireen iyo midan maanta heerka ay marayso qaab dowladeedka markaad ka fiiriso iyo qaab bulshadeena dhexda markaad fiirisaba runtii farag weyn baa u dhexeeya, wax weyn baa isbedelay. Marka kelmadda waa kelmad culus, waana loo baahan inaan guda galno. Aad iyo aad waa maqlaysaa ducale, maxaa ku daraysaa walaalkeen salaamullaahi oo dadko dhan ay wada yaqaanaan? Waa runtii waan isxaqirnaa mana is aqoonsanno, waa nin aad ugu soo dadaalay bulshadan in wax loo qabto. Aanan ka helnay macluumaad aniga adiga si gaara in uu ahaay nin markasta ay ka go'an tahay ummadda inuu wax u qabto. Marka in maaragtay cawada waxaa noo sharafa leh inuu nagala soo qayb galo. Waan u aqoonsannahay dadaalkiisa shaqsiyan iyo isaga gurubo la shaqeynaya oo ummadda u qabtay. Ilaahay ka abaalmariya. Maxaa mawduucan ka leedahay? Aad iyo aad salaamullah. Sidoo kale waa salaama walaal qaali oo bulshada runtii ku taagan meelo badan baan ku qornay. Dadka lama wada qiimey laakiin reward fara badanaa London laga bixiyaa. Nacam. Laakiin waxaa nasiib darro ah caawa aan ka leeyahay in ragga meelaha anagu ilaan anagu ma doonayna inta qof loo yeero leero rewardka aan la siiyo. Rewardkan waa kii Ilaahay. Nacam. Bini aadan ku sii waxaanu tarin islaam waxba tarin. Laakiin trustiga caawa ka sheekaysana ama aaminaada diinteena islaamka waa doctor waa inuu an tu'minu billahi walmalaa'ikati wakutubihi yacni waxay ka mid tahay arkaanu iimaankay ka mid tahay. Marka markii loo kaco xagga diinta yacni trust waa wax weyn, in ilaahay la aamino, in malaa'igtiisa la aamino, in rasuushiisa la aamino, in qur-aankiisa la aamino. Ummadda soomaaliyeed markaa fiiriist xagga maaragtay mujtamaca markaa maanta fiirisa waxaad arkaysaa in arrintaasay ka maqan tahay. Meelo badan baa taabatay runtii, caawa daantaa taabto dadkii qaarka waxaa laga yaabaa inay ka caraysiiso, laakiin markii bulshadan ingiriiska waxay tiraahdaa waxaa laga yaabaa arrintaasi aniga inay fikraday taa adigaada inagu raacsaneen. Marka bal bulshada ha dhegeystan, new trusting waa dhammaaday, keliya dowladnimo ma ah, xataa bulshadii markii loo soo dego xaggii gurihii waa u dhammaaday. Sidee ku tilmaamaysaa trustiga dhaawaca gaaray? Dhaawaca gaaray waxa weeye niyow ma xoogan yahay? Aad buu xoogan yahay dhaawaca gaaray. Markaad fiiris xagga dumarkii ragga dhibaatooyin fara badan baa taagan, dhibaatooyinka taagan xagga qurbaha keligood kama bilaabo, wadankii buu ku jiraa xataa. Inkastoo wadankii runtii aad iyo aad uga fiican qurbaha markii la joogo, dhibaatada keenaysana aaminaad la-aan ayaa bulshada dhex taal. Nacam. Xaqadin in la taabto wey, waxa guryeena maanta ay la dumayaan waa kala dambeyn la-aan. Sax. Number one. Number two, environment-iga aan ku noolnaa aanay dadka garanayn. Sax. Number three, sometimes raggaa loo xaglanaya. Laakiin ma aha, waxaad arkaysaa haddii oday iyo habar ay isqabtaan
waxaweey ninkiiba gurigii markiiba laga tuuray oo sharci wadanka laga sameeyay sida Soomaaliya gabadha la eri jiray in badan baad ka sheekaysay in odaygu intuu subaxii soo kaco 10 shilin cagaar uu soo bixiyo miisk saaro oo dakhligii shil la ogeyn isagana oo kafee ka cabo kafee nasionale maqaayadna ka cuno ma taqaanaa muufi iyo bistek marka bal arrintaas aragti xagga bulshada habeen baa ka hadli doonaa laakiin niyo mas-uuliyadda guud ee dalkeena Soomaaliya maanta taal haddaan xagga u bayro niyo anu kulli haddad dowladdan kama hadlaya laakiin waxyaalihii aan soo aray 26-kii sare intii ka dambeysayaad bare niyo trusting meesha waa ka baxay waxaanu mas-uul ka ah ma shacabka soomaalida mas-uul ka yihiin waxaa mas-uul ka ah niman ka yiraahda siyaasiyiin baan uu ilaahi subxaana wa tacaala la xisaabtami doono waxa waaye rasuulku sal alla slm wuxuu yihi kullukum mas-uulun wamas-uulun can racyatii ninka liidarka ah bulshadiisaa ka mas-uula haddii uu mas-uuliyadda u qaado uu ka soo bixi waayo isagoo weliba gacanta saaray waxa ay keenaysaa consequences kii soomaaliya maanta ka bilaabay saamira dowladdii baa la dumiyey markii la duminayo nimankan duminaya oo meelaha ka yimid nina nin lama tashan snm ssc usf all these guys oo nimanka ssta wada watay soomaaliya la watay laakiin waxaa la yidhahda contingency plan ma aanu jirin haddii dowladdan la rido wixii maaragta lagu bedeli lahaa waxay ahaayeen somali national movement oo noorodka ahayd somali salvation democratic front oo ahayd maaragtay bari iyo gobolada united somali congress oo dhulkii hawiyaha ahayd somali patriotic movement oo ogaadeyntii ahayd somali democratic alliance oo ahayd macnaha samaroonti somali democratic movement oo ahaa digley mirifle waxay ahayn tribalist movements oo ururo qabiil oo identitygooda xaqiiqiga macnaha waxay u taagan yihiin ku qarinaya nationalist titles dhiiqada aragtinana geliyey haddana federaalkan iyo waxaan haddana waa iyagii oo kale same thing ka soo haye arrintan maaragtay aaminaadu waa shay cajiiba waxaa soomaalidu maanta ninkii soo baxaba xaglaha loo qabanayaa aaminaad daraa jirta haddii aanay dadku ka run sheegaan anuu nin horta nin muslimaana taydan ka hadlaya anuu ilaahay carabka maanta wuu qoyan yahay tomorrow uu qalali doono wareeba ay noqotaba qofka marka waxaa la rabaa principalkiisa inuusan ka degin anigoo niyo nimanka madaxda soomaalidu maanta qabiil bay gacanta iyo hoosta iyo laabka iyo meel kasta ku haystaan runta markaa ka hadlo bari buu joogaa koonfur buu joogaa waqooyi buu joogaa galbeed buu joogaa meel kastoo soomaaliya nimankaasaale ka mas-uula burburkii iyo trust la-aanti inay maanta jirto welina way joogaan raggii dalka baabi'iiba weli dowladnimada haysta oo meel kasta fadhiya ma particular one area in every part of somalia marka sidee lagu soo celin karaa waa arrin muhiima dadka in laisweydiiyo laakiin waxay ku imaan kartaa haddii dadkan oo hadday run ka sheegaan inay allah subxaanah wa tacaala ay aaminsan yihin qur-aanka ay aaminsan yihin inay rasuulku sunnadiisa aaminsan yihin and i don't believe caawanigore i don't believe dadka kale inay aaminsan yihin arrintaa the reason aan u dhahay akhi qof muslimna waxaa lagu dilay laa ilaaha ila allahu maxamed rasuula dheh war shahaado oo lagu dilay oo yaataa lagu dilay hebel waa hebel baa lagu dilay waa inu quraac baa lagu dilay marka dadka soomaalida markaan trustiga maanta u noqono haddii ay doonayaan dhibkan iyo abaartan iyo dulligan iyo fulxumadan ha ka noqdeen oo hau noqdeen ilaahay ayagoo ka run sheegaya iyagoo ka run sheegaya waxay aaminsan yihiin oo diinta islaamka halkaasu kusoo gabagabeynaa ducale mahadsan tahay niyow waxaan usoo laabanaynaa walaalkeen cabdalla maxamed aadam salaamullaahi oo caawa noogu martaasaa la socotaan intii nagadaa kasoo gaartay barnaamijka gurmad waxaan barnaamijka gurmad ku martiqaadnaa dadka iyagu wax kusoo kordhin kara ama wax u qabtay bulshada soomaaliyeed ee ku jira majaalka caafimaadka ee adeegyada bulshada macnaha iyo qeybo kala duwan haddii ay noqon lahayd halkan iyo dibadda waxaan rabnaa markaan fiirino is-aaminidda waxaa jira trust in leadership aaminidda la aamino hogaanka marka hogaanka iyo shaqsiga la aaminayo inuu la yimaadaa qualities qofka iskama aaminaysid waa inuu quality la yimaadaa badanaa adduunka dhan waxaa laysku raacsan yahay lix shay in laga helo qofka la aaminayo oo hogaamiyaha ah ko waxay tahay ability inuu awood u leeyahay shaqadaa lagu aaminayo waxaa loo dirsanayo
أمد الأود إنه قبنا كر understanding إنه ليه فهم إنه ليه هذا قف كأمنته إنه أبارها نجب بحين كر أو خبر الله أولهين هذا وحواء بلا أمنسة and fairness عدالة قف ك إنه ما تقنهاو شمرك قبنا يو أن كهر مرنين ريره سي حديد كيس إنه أن كهر مرنين دت كي كلام openness وإنه كل قمة وحنا أون قرصن ووحي سأل نقدان وحمارت transparency أو لوجد integrity وإن إلا حريرتا شرف وحقفكو معناها السفادي سؤايتا شرف شرفين وحيمان كرتا إخلاص مركي وحلقو قبطو سيدا لدونا يؤى اللك عبسي أو نظام كوافق فالمركي اللي قبطو آيا قفكي integrity يلنكرا وحكالو اللو باهن يهي consistence أسبوعنا إنا نرشدو أسبوعنا عديقة قصتو معناها ما كينيش واحد قوله مركا ولا ليالو دولة بانو دالتاي سيدي فبراير لابدو كوني تدبي توانكي دولة دا وحا مدحو الله أفضل محمد عبد الله محمد أو كومغا عدار فرماجو واحد ومغا عابي ريزول وزاري خير أو أنيغا مركان بروفايل كي سفير شي أهنين دادالي oo asagoo Soomaaliya ku dhameeyay dugsigii sare iyo kii dhexe iyo kii hoose aaday wadan Scandinavia ah jaamacad ka galay baraka noqday iskuul oo aan ognahay road to progress dhibaatada oo Europe iyo America qofku inayna sudden progress sameyn karin marka quality inuu leeyahay ka dibna maaragtay manaasib qabtay ma fahamtay aan labadaan nin ayaa laga sugaya oo leadershipkii hadda aasaas u noqday dawladda inay soo dhisan een waxa marka ee dawladdaasi waa hol galeysa waana hol gashay een dadku waxay ka filayaan dawladda wax qabad ee dawladdu waa inay leedahay yar iyo weyn lixdan in laga hela waayo waxba macna sameeyayso in baarlamaanka la kaga buuxo aan badad la magacaabo ayagoon sifooyinkan lahayn inu fahamsanya waxa loo dirayo inu awoodeeda leeyahay inu caadil yahay inu maaragtay furfuran yahay oo dilira baa oo ku baareena wixii lagu dhiibay meelaha kala geysay inu sharaf iyo ikhlaas ku shaqeynayo iyo inu wixii uu shaqeynayo joogto yihiin mid kana ku sidro xasi maqa waxa la yiraahdo responsibilities waa ka qaatay markaa waxay la tahay credibility-ga dawladdani waxay ku xiran tahay awoodda ay u leedahay inay ammaan ka sugto horta inay ammaan ka sugto macnaha ayaa laga doonayaa waxaa kaloo la doonayaa macnaha dhibaatada labaad ee la sugayo waxay tahay inay xalliso state structureskan waxaan hadda lagu magacaabo federal state oo annaga naloo keenay oo runtii haddii loo hadlo ah qaab u fududaynaya dadka bannaanka ay masaalixdeena doonayn inay noo soo galaan haddiiba nin gobol joogo oo diyaaro qaadan karo inta duulo dowlad markaasi maslaxadeena aan ka shaqaynayn oo inta u tago meeshu rabo mari karo wuxuu rabo kula heshiin karo waa dhibaato marka in bal horta ay salka u dhigaan nidaamkan federaaliga ah ee hadda jira macnaha ee dadkii ka horreeyey ay markaasi maxay ahayto ay runtii bilaabeen hawsha macnaha waxa kaloo laga sugayaa oo saddexaad abaaraha arrinka saddexaad wuxuu yahay abaaraha oo ah musiibo weyn oo ummadda Soomaalida ku soo wajahday oo jaa dhibaatadii iyo geeridii bilaabatay saddexdan sidaa ay caddaynayaan United Nations Humanitarian Coordinator-ka Soomaaliya u fadhiya waxaa la caddaynayaa ilaa 5 million dadka qaarna ay leeyihiin half of the population oo aaminsana inay 6 million tahay inayna haysan cunno ku filan ay cunaan marka UK government envoygii tagay hore Nicholas Keina waxa uu sheegay in 900,000 oo Soomaali ay dhiman karaan bilaha soo socda
هدي أن تلعب القادم وحمودا إن سدح ذا هولود أو أمد نبض بلد كيني كسود دبالان أو رجن كأذيجنا يمجالوين كواوين عدة ربح النقداني شقة كدك تيد أبرياء أو مساكينة إن مالين كست الدولة دا نورد سن ليجرا أو أي عادي النقطة إن ودده كليون لين هاي ما أنت لشين كراو مكال مكرمة أنت بابور للا تجو أو واحد إذا مودز أو برندي ستايل كوحلو دلي أسلكية هاي نبى إيمانا يا بابور بودي جايا وحو كو أدينا يا ماشى لجقله وقرحنا يا سكورتي ورصاصينا يا كدي مركزات كشكي مادام بابور كلو ريزيربا قرحية أو أنت كده منس وح بلان إن لو لي مادو magalada dhan la nadiifiyo amaankeeda la sugo gobolada kale la nadiifiyo in abaarta laga hortago dadkan la qoodi wax loo sameey maxaa isleedahay amaanada liberiska aan haysana iyo mashaakilkan horyaal ku soo dhawaa walaal ma sha Allah ustaad ma yihiin kuwa ka bixi kara way saxlo wallahi xorta macal hadduu hadlo ardaygu ma hadal badan ma qoro haa nadiya macal keenay macal keenay haqiiqdi ma sha Allah wixii mowduuc sidoo aha adiga horti in daarati daarati labadaba define gareeyay runtii ma sha Allah waxa way runtii laga soo bilaaba markii aad tiri guurka oo qof haweenay iyo nin ilaa isguursadaan ilaa markii ay dadku wax kale yeebsadaan is aaminada kale iibsi grifti saamilaad ila soo galay aaminaad di meel aray luq la soo galay male complete naam any site afirso aaminaad waa taaganta marka aaminaad marka hadan ku soo ururno hadan xurka meesha aad dhigtay oo dhinaca maamulka aan ku soo dagno oo dhinaca ganacsiga iyo bulshada arimaha bulshada iyo qoyska iyo of course faamiladeena maanta waxay la burburayaan runtii oo dhibaatada ugu weyn ka taagan ama aan gudaha joognaa ama gudaha joognaa aaminaad darawey aaminaad dibaad dhuntay marka waa base ka problem keenay runtii hadii ay aaminaad jirto la iskuma badici karaba sidaad u sheegteen waxa way aaminaad waxay leedahay waa inay ka timaadaa dhinac wax aamina iyo dhinac la aamino naam dhinac la aaminayo waa inay sifihi lagu aamini lahaa ay la yimaadaan sifihina waa kuwan qof baa khadka noogu jira asalaamu calaykum u soo laabanaynaa qeexidiisi walaal soo dhawaaw السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته عاد ما ندو السلام يا دمانتين هذه جاي والله بقى أضيع شهر مرتين كل فدية أول على صح هرت مرجع ورئيس تلو حنكون بحلا هذه جو هذا الكقيبين أنا هذا الكين تسبلان قاضم هيا ومرك الله بعد واحد اللي يدي بيت كي يدقى كي واحد نشيب على قد وده يبركي رمال قبسيني ها waxaan mudan waxaan meesha joogin in dadka Soomaalida ay ka hadlayaan cadaalad iyo ma taqaan abaaraha in laga hortago hawla laba raali magacaygi meesha ka soo hadlayso Birmingham ma ka soo hadlayaa Axmed Maxamuud baa la yiraahdaa Axmed waa ka qaadanay waxaan ka hadlayna walaal amaanada in la aamino ayaa ki horumarka dhan sabab u ah ha horumarku waxa weeye leen dad wax fahmayo inuu noo primitive ma joognay waxa weeye dawladaha caalamka westernka inuu ku noolahay ha dowladahana bariye lagu ma helin xoog iyo khasab baa lagu keeno dad baa jira aan dowlad barabin oo ma taqaana doonaya waligood meeshaas fowdo inay ahaato sax arinta loo baahan yahay in la abaaro waxa weeye sidii waddankan ciidan difaaca loogu sameyn lahaa qiimo kasto ay ku kacayso markaas ah horumarka iyo development-ka loo kici kara marka muhiim ma aha in meeshii aan nabadiba ka jirin oo dowladdii iyadii is difaaci kareen laga hadlo abaarta iyo beeraha waa ogtiin xilligii dowladdu jirtay abaara ay ban jiray waxa jiray wax reserve la yiraahdo iyo ka hortag la sameyn jiray naxan marka dowladnimadu wax weeye waxaan la noqlaan karin la'aanteed adduunyada dowladnimada dadka Soomaalida waxaan moodaa inay khalad ka fahmeen in lacag laga helo markiiba maaha dowladnimadu waxa weeye waxa la ogaaday binaadanku haddaan dowladdu ku dhex jirin oo isdhamaynayo isbaabinayo waana waxa wadankeenii wadamada lamid ka taagan sax sidaa darteed anigu oo rabin hadalka badan inaad ka qaato waxaan idin ka codsan lahaa inaad focus ka saartaan waxaan la leeyahay dawladda maxaa lagu aaminayaa dawladdu waxba looga dhiibin horta ha shaqeyso oo ciidan ha hesho ammaankii ha sugto especially magaalada muqdisho ku mashquulsan magaalada ammaankeeda iyo ha soo celiso nabadgelyada iyo kala dambeynteeda aad iyo aad lamaasantahay waxaa kaliya aan kugu dareenaa in si hawshaasi caaliga oo sheegtay ammaanka isla garanay waa in la helaa dad awoodi iyo akhlaaqdi leh oo ka bixi kara walaa soo saxma waa sax weeye laakiin waxay imanaysaa marka hawshii loo marka hawshii loo daayo dawladdi la siiyo oo awood la siiyo la awoodeeyo way imaraysaa hadii kale
waxba ma qaban karaan marka absolutely ducaalaan ku raacsanahay sida waa nin mukhlisa ninka ducaalaleya wariyaha waa nin geesiya oo u bareeray dowladmadu in loo bareeray u baahan tahay oo runta laysu sheego dowladda waddanka waa la burburiyey shisheeyaa ku soo duulay dad soomaaliyeed baa la adeegsaday kuwii baa weli jooga marka suurtagal maaha in laga hadlo waxaan meesha lool nabadgelyo ma imanayso horumarna ma imanayo waxa weeye rag baa meeshan jooga dabadii iyo gudaha bini'aadamku isuma ogola horumarka dadka soomaalidana xasad iyo qabiil iyo xirqdi baa dilay xaqeeda marka la sheego iyagoo qaranaba qaranimadoodu reer hebel u baabiyeen hebel muxuu qadaynaya labada walaalaa midda kale inuu ka kale inuu noolaado ma rabo haddaa annaga calaamadeenna waxay tahano hadalka aan siin doono fursadda walaalaha waana kaa qaatay noqdadaadii waxaan u digaynaa inaynan dariiq khalada ku dhicin oo dadkan labada ninee hadda la doortay ay ku saleeyaan dowlad dhismahooda ayna ku saleen macrifo iyo qabiil iyo xidid oo ay keenaan ninkii ka bixi kara waddanka oo xaqiiqi ah oo daacad u ah waa sax kelmadda ugu dambaysa kelmadda ugu dambaysa min fadlag kelmadda u dambaysa min fadlag kuma aniga oo soo goyn doona waxa weeye waxa wixii jireer iyo jileec jireer waxba looma dhiibin warnimankii waxba looma dhiibin oo prime ministerkii weli dowladdii ma soo dhisin horta waxa weeye dowladdii ha la soo dhiso oo ammaankeedii ha la adkeeyo markaa kabacdi ha la toostoosiyo hala farta ha loogu fiiqo meeshii dulduleel ka imanayo laakiin meeshii waxa weeye ilmuhu markuu dhasho markiiba ma socdo wuxuu baahan yahay in la barbaariyo dowladdii shalay baynu u durbaantunay maanta wax propaganda suuqa laga wado iyo ceeb iyo aflagaada ma malayn kartid yacni wuu ayaan daran yahay ninka soomaali madax u noqdaa run ahaantii waa nin ayaan daran oo masiiba ku dhacday waa ummad aan yacni waxay ifka u joogaan ma fahmaynin oo maaragtay raasraas isu haysto masxadoodii akhriyaaduba ku seegay marka aad baan idin salaamayaa ilaahay dowladda ha barakeeyo nimanka loo baahan yahay la dagaalamaan dadka dowlad diidka oo masiibada wada idinka weeye waxaana rajaynayaa in la sameeyo ururo sabooda dowladda oo weliba culimadu number one ka tahay oo dadkaa u diga fidmo walayaasha sababtu waxa weye dad baa jira by nature criminal u ah oo maaragtay evil ah dadka noocaasa in laga hortago weeye oo loo barero aynaan ka baqin waa mahadsantaa walaalkii aad jaranlaha kaasi waa maqlaysaa xamaasad kasii wad meeshii hadlay khayr allah siiyo waxaan ku jirnay arrintii ma garanaysaa dadkani ma yihiin dadka bixi kara maasha allah horta runtii annaga waktigii aan wax soo baranay soo kornay maanta farah weyn baa u dhexeeya sa magacyadii faraha badna oo tilmaantayna ururada organization maalki maxaa ururadii siyaasadeeda dalka jabhadihii isla garanayna ayadii oo shaar kale loo geliyey waay kuwan un oo runtii shaar kale loo geliyey oo aan weliba calaamado gaar loo sii sameeyo lagu kala garto ayaaoo qabiili ayaa samaysmay dowladdan dowladda xasan sheekh maxamuud oo hadda waktigeeda dhammaaday iyo dowladdii sheekh shariif sheekh axmed oo ku meel gaarkeed labaduba waxay wax weyn ka qaban waayeen oo hor ugu dhaqaaqi waayeen waa nidaamka isaga u abuuray maasha allah sax sax labadoodaba waxay wax ka qaban waayeen nidaamka isaga ah naam oo qaab maamul u samaysmay oo qabiili ah maantana waxaa looga baqaya dowladdan cusub oon weliba aan golaheeda wasiirada weli aan la keenin suuq aan lasoo bandhigin oo golaha baarlamaanka la keenin waxaa looga baqaya waxa iyaga ah inay marlabaad ay lagu haqabtaan oo waxba la sheegayaa dadaas booqashooyin bilaabayo aaday waddamo cadow nooc ah dhaqdhaqaaqyo iska jira xaqiiqdii waxa weeye maanta anigu labada ninba waa garanayaa madaxweynahan waan aqaanaa prime minister aan sigaaran waa aqaanaa prime minister naam naam sa xaqiiqdii anigu kalsooni baa ku qabaa maasha allah anigu labadaa nin been haddaan la sheegin markii soomaalidu la fiiri kalsooni baa ku qaba kalsoonidaas aan ku qabo waan isleeyahay haddii ay helaan dad waxgarada oo wasiiro wanaagsan oo taya leh tiro lama rabe taya leh oo ummadda tan mushkiladan ka badbaadin kara haddii ay isla helaan labadooda isla helaan waan aaminsana in laga gudbi kara dhibaatooyin fara badan oo maanta caqabadana hortaagan laakiin shuruud baa taalla waa inay maamul goboleedyadani ka awoodda batay dowladda federaalka ah awooddooda la xakameeyo meel la saaraan waa inuu dastuurka uu qeexaa maamul goboleedyada jazaaka allahu khayran ducale walaalkeen wuxuu taabtay dadkan kale cararaya aan waxba dhaamin jabhadihii shalay waddanka burburiyey sidee lagu xakameynaya awooddooda yo waxaa lagu xakameyn karaa number one ninka diyaarada inta iska qaata baxaya kenya ethiopia lasoo showraya waxaa loo baahanya madaxweynuhu inuu maamul goboleedo organismu yahay
madaxweyne ku xigaan yaashooda isugu yeero maamuladooda nimanka la yiraahdo baarlamaankooda isugu yeero oo ay magaalada muqdisho yimaadaan oo wax ajnabi aanu hab yaraata umaysasan joogin walaa international community walaa local maaragtay neighbors inaan qofna aanu joogin uu meel ku soxirto uu habeen iyo maalin one week kula jiro ira look you guys either inaynu dhimano iyo inaynu waddankaa dhisno waxba kama dhexeeya ayda in ay dhegaysataan oo dhagaa ay furtaan oo shacabka soomaalida runta u sheego aan dhaho war meeshan waa gelgiran waxba kama qaran kara waa ka tegaya iyo ayda inaan kutub gacanta wada saarno oo nin dambe oo shisheeyaanan u shaqayn oo halkaa runta laysugu sheego laakiin haddii madaxweynuhu uu noqdo inuu midba meel lafaq oo uu waxba uu runta u sheegi waayo waxay ku soo noqon doontaa meesha xasan sheekh uu maray ayuu madaxweynuhu mari doonaa marka arrintaa madaxweynahan caawa u sheegeen waxa weeye inuu maamul goboleedada oo dhan lan muqdisho soo geliyo one week ee meesha debate culus la wada qaato waayo waddankan oo 26 sano uu burbur inagu jiro miyaa nimanka kenyaanka iyo ethiopiyaanka iyo international community ma white man baa annaga naga caqli badan ma kenyati baa naga caqli badan ma south african baa naga aqbalan ma ethiopian baa naga caqli badan war who we are shalay waxaanu ahayn one of the strongest nation in the horn of africa ninka inta baxa ethiopia u taga leh macnaha waxaan nahay calaaqo baan leenahay meeshan ka sii wadaynaa waa arrin khatar runtii hadii loo hadlo maamul goboladadan caawa waxaan amraynaa in iska khayaano qaran weeye ninkii maanta intuu duulo oo ethiopia taga oo saaxiibtiinu lasoo sameeyo hargeysa ha joogo boosaaso ha joogo baydhabo ha fadhiyo ismaayo ha fadhiyo gaalkacyo ha fadhiyo midkoonfur galbeed ha joogo aronkee meesha uu joogo if you do that aniga shacabka soomaali waxaan maanta u sheegaya raggaas weeye ragga traitorska waa in la qabto weeye waa khaa'in qaran weeye madaxweynuhuna waa in name it and shame it waa in uu sheego sababta akhi wadamadaan maanta joogo I like Britain wadankan waxaan maanta ku jeclay haddaan aniga nin cadaan istacweynan maxkamadda tagno ninka qaadiga uma fiirinaya ninka waa muslim waa soomaali waa afrikaan waxa uu fiirinaya cadaalad ijtimaaciya ka jirta meesha ku qorno runta this is what we need somali needs what haddii laakiin hunu iyo wax magarasho iyo waa reer abari waa laandheer haddii arrintu sidaa ku jirto weligeen horumar baadsanta debate aad u culus oo macaan waxaan u malaynayaa khadka telefoonka qof baa ku jira alo walaal raalla magacaagii meesha kasoo hadlaysa walaal walaal waxaan kasoo hadlayaa magaalada faransiiska baari waxaa ladhaha maandeeq reegin maanta kusoo dhawaa barnaamijkii gurmad laba aqoonyahanaa noo jooga salaamullaahi iyo ducaale waa la socotaan filaya waa la socdaa si fiican bay u hadlayaan siiba ducaale si fiican buu hadlayaa sax se walaalo waxaan ka qaban karnaa wax markaan inakeeno mid maraykan joogiyo mid sweden joogiyo mid ingiriisiga jooga qolba qof intaan xaflad u samaynayno aan meel u kiraynayno waxaa ka fiican inteenaasoo isku wada tegno oo gacantaas wada qabsanna oo ilaahay isku xidhna halo ha may maqlaysaa walaal aad iyo aad aad iyo aad walaal ha waa ku maqlaynaa walaal ka soco alo walaalo waa ku maqlaynaa walaal hadalkaagii wada walaal waa ku maqlaynaa walaal walaal asalaamu calaykum waxaan ka soo hadlaa waddanka faransiiska waa ku maqlaynaa walaal walaalo maandeeq baa la yidhahdaa waxaan noo sheegayaa walaalo waad arkaysaa waddankeena waxaa ka dhacaya abaaraha dhibaatada maanta umul waa la 4 bixiyaa madaxweynaha iyo prime ministerka waa inaan sugno waa inaan xukuumadda inta la dhisayo sugno se waa inaan inaku wax la qabano qof kastaba waa inu xilisa saaru ilaahay isku xidho weyaan nacam walaashaan waxa waa anaga waxaan ka hadlaynaa laba ninoo wanaagsana haysanaa waa inay dad wanaagsan xunaan soo xulaan maxay ilaahay baa abuura dadka wanaagsan qofkii calooshiisa kuma dhex jiri kartid ilaahay baa garanaya ilaahay haddaad aamintid qofkii aan ilaahay ku xidhno ilaahay baa xukumi doona haddii uuna khalda se waxaa jira waxa hadalka ku hadlaya ducaale waa wax jira maanta geeska africa waxay ahayd soomaaliya adduunka tii ugu quwad badnayd ilaahay baa quwad leh waxay ahayd tii ninka jabuuti joogana wuxuu udilinaya askarta soomaaliya ninka ethiopia joogana waad ogeysa kenya waad ogeysada waxay ahayd soomaaliya tii ugu quwad badnayd inkastoo inaan markaa jirin aan haddana taariikhda markaan aan dhegeysto dadka aan maqlayo haddana inteena yur qurbaha jooga
قف كسرها دوك بقول دولار اسك أروريو أن مدحوينها تشيزك دعمت ولقبنا أن هريرها جزوه تشوكسنا أو إلهي سفحدنا أن كحون يكفي اسك دحسارنا واسكبن كرنا ولال أولال دولة دوحي شميشي أكانتيو غارة أو دادك الصومالي دو قدي دي قد حكو شوي كران تاو أكانتو دانا آلا ومعدسان تاي برامج كان نقرق يقايا تاوان أغاي ولالا تاوان أغاي سيد دادكي دحشوغي دادكي دحشوغي هادي كوي مويهيد أي تيون تاي مستقو تيون ياي دباعتو تيون تاي سوشو كمي كرنا ولالا عدا سببتا برامج كان كذاحد لنا وحي تاي إلا هلا داد نظيفة وآنا قدكي أمينات بيتا ان اباران حيا ان لباتن اي لح مليين او دد او كجرى صومالي لح مليين اي كميتا هاي اثيوبيا كينيا ساوث سودان موزمبيق كوفر افريكا ايا معناها وحا درباحي اي كود فتي ابار قارهان انغا وحا جري سند بدن او روب لعانا لباتوين وحا بلاد جيردي abaarahani sida jacshahay inaad maaragtay dadka u booriso uga hadasho ma sha Allah sidoo kale waxa qabar la hadal mahsan tahay runtii xaalay waxa jira barnaamij oo ka dhacay London oo aad u kaba ogeedeen oo runtii labadiinuba ma aaminsanaa inaad shaqo muhiim ah ku maqnaydeen aad iyo runtii sida warka aan ku helay labadiinuba shaqo aad u qoro soo kulay bishada ugu baxnaydeen aan la soconay anigu joog baan ahay barnaamijka isaga nuurada kamid ah ragii aan wada joognay barnaamijka abaaraha si gaar ah looga hadlay waxa la doonayaa meesha dhaqaale lagu ururiyay waa joojinay shirka hore lagu joojiyay waa kulay goob joog inaad xidho ma naam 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 sax sax marka barnaamij gaar ah abaaraha in loo wajaho oo guddi gaar loo magacaabo oo mainka ama meesha baseka ahna ay noqoto matqana hawsha laga qabanay TV-yada ay noqoto naam way TV-yadu waa meesha kale ummada lagu wacay gelin ay kasoo geli karaan sax arrinta abaaraha waa laga marmaan prime minister kana markuu dambeeyso hadda nala soo hadlay meesha xalay kasoo hadlay waa ka hadlay madaxweynuhu waxa uu ahaayay baaqiisada wakiil matqana jeedi asa bilaabada jeedi oo matqana waxa ku jirnaa xaalad matqana degdeg ah oo gurmad ah oo qaran oo martay waxa ku jirnaa herna martay national crisis aad ku jirnaa waa ka abaaraha marka wakiil dawladda anurteedu waxa ka mid ahaa qolayna wasaaradda arrimaha dibadda qolayna la kulmay information badan bay hatay soo raad document lacag xataa 100 milyan inay mar direen 10 milyan inay mar direen xayaaba noocaas information aswaal la hayaa and marka dadka waxa ku waxa jiri doonta in barnaamij gaar ah oo London ay ka qayb qaadanayso jisaa London kelma UK oo dhan looga qayb qaadanayo oo Sheikh iyo Sharif ba Sheikh iyo Sharif ba waa dhamaat sibira base uu noqday aad iyo aad ku soo laabanayna khadka telefoonka qof baa ku jira walaal soo dhawaaw qofkaasi waxaan u dhigay marka waxaan dhihiyaa aniga runtii arinta abaaraha ahay qofkii uu soo galay walaal soo dhawaaw khadka salaam aleykum aleykum assalaam walaal magacaaga iyo meesha aad ka hadlayso wax yar aad oo raali ah codkaaga sare noogu qaad walaal inkaa Minneapolis farxiya ahmed aan leedahay farxiya Minneapolis soo dhawaa walaal waa barnaamijka gurmad laba aqoon yahan oo aad inaad taqaan laga yaabo salaamullaahi oo ah macnaha Somali British Diaspora Network Jermankeedi iyo Dacal Yuusuf oo journalist oo dadka xuquuqda u dagaalamayaana saala oo barnaamijka daadinaya wallahi alxamdulillah weligay weligay naga jeedo horta marka hadeen barnaamijka awal marra waa sunnaanta aan ku garaacay alxamdulillah soo dhawayn naam aad iskale Dacal horta waa ku raacsanahay insha Allah in wiilkan geeska fadhiyo ma adeeg kalmi yar la hayo u dhawrto insha Allah دعال ما هو سلام الله سلام الله مدك تفريا بنحن الدعالة ها دعال دعال أنا قرع سانها بإذن الله الكريم وحان قدرنا نودن كاس وحان كسو كرني حمر وحان قد ابتوني دقال إلا ما أنت هنطلني إلى هذا الدوص عضو نبقى قحر إي رفاد إي قرب إي رفاد ومد ما أقان سيدي تها مركز ولا مركز بوليسيزيوك بدك عن كارك ولا هو إسكي إلي سبحان الله إنك تودن كسو كرني كي أمان تحمل كوكورين إي كي كوكوري horto wadankana laakiin waxa ka sii dhibanay maanta ninka xamalku kore oo arkay wax kasta alxamdulillaah rabbil caalamiin waa ku raacsanahay insha allah bi idhnillaahi alkariim
إلهي وحنك بري أنا وطن كان هو نوضي إلهي إنه نبعلي بيه إلهي الكريم إن شاء الله إنت إكنا هو وضن إنه إلهي نلقط إنت ثم إنه إلهي بري إن شاء الله إذن الله الكريم قربان إرفاد كان إنه كما كان وضن كان نوضي بإذن الله وحي إبن قوضا إنه إلهي نلقطان كريدينينا مدكال وحاني الحوينة الحوينة نيسي عمواي كريزي وزارها dadka ee Soomaali hadaan ay raayay comfort waxaan dhahnaa in faakaliga fool ma dhaqdo hal suu qofka degdeg ma fiicay degdeg dhawr ma laha qofka hal suu oo wixii sameynaya hal fiiriyo ilaahay dibki iyo rafaadka inuu naga bixiyo dibki iyo rafaadka maanta iyo abaartan heesto wax wadankeena gaajo ka jirtay iyo dibka jir ma aha laakiin amal tus anaka ilaahay uu nagu amal tusay waay umadeena ilaahay uu naqaan ilaahay inay ka baqaan in ilaahay loo toobakeen maanta wiilki wasaas u gooy oo biyo laheen oo dadka rafaadsiin oo haayo wadankeena oo barwaaqaya alxamdulillaah rabbil caalamiin wadmada maanta aan joogno qurbaha wadankeena nooga fiican oo ma barwaaqaysan alxamdulillaah laakin ilaahay umada ka baqaano ilaahay tuuga dhibka iska dhaafa dagaal marna sukay marna waa rafaadna waa dhibka waan intaanka bacdi umada way rafaaday meel kastay joogaan ki qurba jooga maanta wadanka joogo dhib ay haysto anaga intaan joogna dadkeena xagee jira dhibku waa la qabanaa sayberi marka ilaahay waxaan ka baryayna biidnillaahi kariim ilaahay wixii khayr wada inuu ilaahay noo khayr wixii shar wada allah naga qabto laakiin tahay waa caatifootay ilaahay ajarka kugu siiyo waxay la tahay waxaan soo gaarinaa gabagabadii barnaamijka waxaan siinayaa labada aqoon yahan fursado ducale waxaan ka hadalnay in aan haysano laba nin oo dadka intooda badan ay u riyaaqeen wadan dhib badan oo si loo maamula ay u baahan tahay sabar iyo dadaal fara badan aan kulligaan wadankeena waa jecelnahay nin allaale iyo ninkii dadkaa ka hor yimaada iyo khayrka wadanka ay u wadaan oo ula heshiiya cadow amba isku dayay inuu ammaan darro iyo deganaan la-aan ka abuuro sidee macnaha mid ilaahay waa u baryayna inuu naga qabto waa ujeeddaa haweenka soomaalida oynaya caatifoonaya dholal fogfog wadankoodii jecel ay u qabaan gabadha haddeedi waa dareemi kartaa maxaa jecel maxaa leedahay faadma iyo mandeq iyo axmed oo gabarna ay naga soo wacday maraykanka gabar naga soo wacday maaragtay wadanka jarmalka maxaa la yidhahdaa france iyo ninkii naga soo wacay isna birmingham horta jazakum allahu khayr your comments it was good contribution realityga niyo adduun aniga waxaan ku noolahay anigu horta soomaali haddaan soomaalida waxay tiraa nin isfaanish waa rin isu nogtay aniga niyo i don't give a damn daarood i don't give a damn hawi i don't care arxamar i don't care give this what i do care is about somalia iyo dadka soomaalida muslimiinta hadday doonayaan nimanka madaxda maanta oo caawana dhegaysanaya oo tomorrowna dhegaysanaya adduunka ilaahay wuxuu leeyay wa in taa'ifataana min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu bayna akhwaykum hadda maanta shabaab baa laga sheeganayaa ummadda inta kale waxaa ka sii daray shabaab maanta shabaab they have one argument ilan meesha kutub laguma dhaqmo kan lama sameeyo wadaad baa horugaada i believe haddii shabaab ee wax maqli weys caawayna dhegaysanayaan raggooda ilahi wuxuu leyay waa in taa'ifataan aayaddaasaan ku qabanaynaa waa in taa'ifataanu min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu bayna akhwaykum nimanka soomaalida ee madaxda ee godka qabiilka ku jiraa dibadda uga soo baxeen ha yimaadaan aayaddan ha soo dul istaageen haddii shabaab laga baqaa iyo haddii qabiil laga baxaa labada waa la dagaalami karaa waxaa loo baahan yahay soomaalida runta maanta inay isu sheegto oo godkan lagu jira ee puntland somaliland galmudugland jubbaland oo all try dadka soomaalida inay kasoo baxaan haddii ka soo bixi waayeen adeer ilaahay waa sheegay mugdigaasi soomaalida ku jiraysa kama baxayaan caadifadna waxba ma keenayso waxaa loo baahan yahay nin runka sheega ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa tafcaluun wardadiio maxaa oranaysaan ra-iisul wasaaraanahay madaxweyneaanahay gulwadaanahay kanbaanahay waxa aada sheegaysaana waxba aysan ka jirin oo runteeda ka sheegay marka soomaali waxaan leeyahay koodkaa laga soo baxo etoobiya hala aada haliska daayo arrintan caaw u sheegayna madaxweyne hadda ku dhaqaaqo insha allah guulshacabkuna ku taageeroshacabkuna waxaan culummadana ku taageero shacabka muqdisho special waxaan u sheegaya ragga bastooladaha wata waxaan rabaa hadda halkan tacsiin aan uga diro gabar la yidhaahdo magaaladii nala degan tahay wiilasheedii hal meel baa lagu toogtay oo waxaa la yidhahdaa waa iga maqan tahay xalima diiriya la yidhahdaa xaafadan shafar buushee degan tahay laba caruuraa la dilay adiga last week ayaa la dilay rag baa bastoolada ragga kulaynaya farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo ragga madaxda iyo ciidamada soomaalida waxaan farayaa raggaana haddii idinka idin garanayn let me help you we know these gangs sida loo qaban lahaa waddanka ingiriiska meesha balaaya ka dhacda meesha dhan waa la xirayaa waa la heleed shacabka muqdisho xaq ha sameeyeen guryaha ay kasoo baxaan nimankan killariska waa ognahay baabuurta ay meesha kasoo baxaan waa nognaa guryaa anagoo soo gaarnay barnaamijka gabagabadiise
فرينت أودريس رجل زارها إيه مدحوينها أنقوا له وقت بدن هلا سيو يان كريتيك لغفورين أن هلا أقولاد روم أي كشقيان دمان دت كان لنا وحن ثلاث سنة سمحيين أي لفت جودة ما حكولة تلنا وحن كولة تلنا رج إن إسك إلى ليان رج نظيفة وأسيد الله كرا وحقبان كرا إن بشرة كسر الحلال أنا وحن جعل وصفوين كان له وحن قدر صن الله رجي هرو أجيوجي the failure in almesh الوسعل سيد حد عن رج عن وينه new faces or will be young people or patriotic irag waweyno ku jiro runtii u danqana dalka Soomaaliya arintaas ragga badama aan kalaan iyo kalaan influence waxa ina damaanin labadaan in waxa kula talinayna inay ka dheeraadaan in qabaailka ay ka dhashay ay ku hareereysmaan oo jaga ka doonta absolute ragga horsada waan ku mid ku xidhan karaan soo martay madaxweynayaashu waa soo martay kulli way soo wada martay waxaan rajaynayna in aanan meesha garbahooda ku arkin in ay rag qaraabo iyo sidiyal iyo rag kale iyo qabiil baa tirsanayaan oo Soomaaliya noqoto Soomaaliya qofku uu ku galo meel awoodiisa iyo xikmadiisa mid kale qofku waxa lagu wadamadaan waxa weey aanu Cameroon baan fiiri qofka ethics kiisa la fiina meesha akhlaaqiyadkiisa ninka tuugma aha wax ma soo xad waligiis jeel ma soo galay dad ma soo dilay all these kind of annaga waxaan rabnaa waa tii islaamka weey inuu qofka akhlaaqiyadkiisa la CV ga wax loo sameeyo war ducada duu tuug tuug dhalaa oo dadka leen jiray oo uu balaay ah in dadkii la horkeeno la xuqbay leer sidii baan dadkii u leeynaa salaam aleykum ama santahay maxaa ku soo gabagabeenaysa walaalkeena weyn salaamullah mashaallah jazakumullah khair talada madaxweynaha ummada kulli ah u jeedinis sahal marka hore barnaamij waa mashaallah waa umma hawa umma hadla qiyaasi sida quruxda badan codna ugu dhab bandhigtay marka labaad walaalkii ducale aad baan ugu mahadnaqaa runtii sida xikmad iyo markaan firfircoonida iyo dareenka Soomaalinimada uu barnaamijkii uu qayb qaatay uu soo gudbiyay waliba aad baan ugu mahadnaqayaa xaqiiqdii hadalku waa mid xor labo jeer oo kala qaadaya saddex wajiga aan waliba dhigo adoo soo koobaya koo waxay ku socotaa prime ministerka iyo madaxweynaha ama aan dhaho madaxweynaha iyo prime minister kolba si loo dhaho waa laba nin oo ruux aan aaminay waa kelmaddii aad adigu meeshaan caawa ugu dhigtay naam naam kelmaddii adigu aad barnaamijkan caawa ugu dhigtay google ma gundhigaad ugu dhigtay ama titlekaad ugu dhigtay ayaan hortu ayaan u siinay ummada Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed madaxweynaha automatic bay siiyeen trust gaaya sidoo kale prime minister kara madaxweynuhu waa aaminay shacabkiina way aamineen baarlamaankii way aamineen labadiiba waxay ku fadhiyaan habeenkan caawa ah aaminaad la aaminay waxaa loogu fadhiyaa wax qabad wey waqti bay u baahan yihiin marka say waxu qabtaan waqti bay u baahan yihiin waqti dheer waqti bay u baahan yihiin waqtigaas oo kaliya ma aha oo faramaran ma aha waqtigaas oo shacabku garab taagan yahay oo dhaqaale loo helo oo mataqaana loo helo sida loo sheelay gola wasiir ah oo xul ah oo aqoon iyo mataqaana dadnimo iyo Soomaalinimo sida uu sheegay waliba dhinaca xagga wadaniyadda ay ku weyn tahay in laga dhaxlo bulshada taa waa midaas waxaa marka barbaryaala arrintaas oo maanta caqabad weyn ku ah oo caqabad weyn ku ah hore isla galnay saalo hore isla galnay waxa weeye maamul goboleedyadu waxay ka daran yihiin dowladaha dariska dhibaatada ay nagu hayaan waxaa ka daran maamul goboleedyada dhibaatada maamul goboleedyada ay midnimadii ummada Soomaaliyeed iyo mataqaana uu cadaalad falkii iyo abnigii iyo mataqaana horumarka ummada Soomaaliyeed ay caqabad ku yihiin way ko yihiin maxaa yeelay ma laha xad ma leh border ma leh waa dariishad laga soo galay wadanka waa meel iska furan ba maskaxdooda sharcigooda waxay ku dhaqmaan wax dastuurka qaranka meel kaga waan hayaa wadda boqsada uu ku jiraa dastuurka qaranka buug waa cid walba saasi u haystaa markaad fiiriso meel ay kasoo geleen waxay ku socdaan war nin guddoomiye governor ah oo governor yar weeye ayuu governor yar weeye oo duulaya oo diyaarad intay qaaday oo madaxweyne wadan kale u tagaya dad kaar mid loo dhigay loo soo dhaweeyay oo muusig loo garaaco kadib wax soo saaxay maamul goboleed fawdo waa fawdo caalamka meel ay ka jirtaa aan Soomaali ahayn ma jirto sida marka ehelka dadkaasi uu ka dhashay qabiiladiisa culimada diinka miyayna awood u lahayn inay ku bannaan baxaan oo ka qayliyaan because shalay waxay u dabaaldegayaan madaxweynahan ay u dabaaldegayaan dadkaasi marka madaxweynahoodii ay u dabaaldegeen oo jecel inuu wax u qabto buu ninka fur taagan yahay
وجهد وضع كمان وبارير وسبار توصل مرك مسير لو علين كرا وحلو علين كرا دتك كرا ما أنت ده هي مذحويني عثمان دور فرماج وين روح قبطان أم حسن غير وين روح أنا كوب النام بحان وأنا كوب أكت هذا الجوعة كان أكت هذا الجوعة وأنت مع قبض كوة وأنا كوب النام بحان وأنا رحت وش يعني وين هذا حق مليد وحق نما مثشيت نما مثشيت نقطتك هواك وما تنت خلاص وامد كلمة بعدين خسران وجود ليش وارنت عبارةها وعقبض وين الدولة هرتال حين الدولة عقبض أسكيل قد بختها أنا بقى لا قرب قرمة أنا جوج نبى مركب واجلية الصومالي ده من أدون كا إنه يسهل غانت عالم كنا يسهل غانت نعم نعم أنا جالية الصومالي ده يوكي يهدان محينو أذين كنا بربتي اللي بدينا لهم مسؤولة جالية كثرة زي الأدين نعم نعم واجب كل شيء إنه تي بيغا تي بيغا ده أردن لغا حول قال علمات اللي سمعي أدور هبين للسماية وهو للسماية قولوا حاجرة سراكيلة أي أجرة وعرما وزارة ديقاشان ديقا ربوطة لقلنا إنه أدفايس قريان وزارة وحبرشة تيمان وديارنا لابدين كمي ذاتيهين وقيمهنا تيهين وزارة قرصورك والله هاي وزارة كسوحان هاينا ليسبان ديارني كل واحد جعلنا عرين تحسينا إذن صوبان لقنا ذلك بعد ما أتين ذاتك مسؤولين تي ومدن وحباهين لهي أقول وحبوبين لهي جميلي وحبوبين لهي بعد ما أتين قرأك السبب وحمان كديارني وحان رفمائنا تي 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 أرتنا دام دردو أكهدلني تي أبارحنا أكهدلني تي حق جيرك ذاتكن مارك تي magaalooyinka ku jira ee BSU go killeriska ah ee wax laga qabala ayahay ee si fudud inta wax u dila magaaladii ku cuntaynay ee ku soconay awood ramiya majahliya madad waaweyn oo loo dhawaan karina taageeray maxaa jira awood rama aha jahli ma aha wax kale oo jira ma jira dadka maanta mas'uuliyiinta qayb kamid ah ama ganacsatada qayb kamid ah ama mas'uuliyiinta maanta lagu sheego golaha baarlamaanka cid wal maali rama ku jira dad kamid ah ayaa kamid oo qayb ka oo arintaas oo garab sababta darteed aad ka timid sababta waa ma santa shacabka meesha degan anoo horaan u sheegay dadku waxaan idii xalo baalkii sahlo walaalkii waan ka dhaxgalay hadii kor waxaan 3 milyan ba xamar degan وسدح عمل يبناك الله صاروا قالوا one by one هلو سوبي هذا كورة بانجر نعاس دراكوني النشرس حتى أولها كل باي كوحنا بعمرنا نضد باي كجفتي وحاسة أولها بحكي لما يهاي ورسدوا أشياء قد على قولي جاس وكسر التوسية وضد كوسو استجا بريت سال هالك أكو قاعد تاعي وحابي يا بلا أنا هذا سكورتي إكسبرت منهن لكن وح وح الله يبنا دولة نورسن baabuurtan looriyada la adeegsanay waa ka mamnuuc wadooyinka aadka loo degayeen hoteladu ku yaalin haday dhahan mid laba hadii la yiraa qofkii hub lagu arko intaas oo sano jeela ama xabsi daa'ina lagu xukumaya ma qaadan kartaan hub dawladda mas'uuliyadeena qaaday ayada ay ilaalisa hadii la yiraa guryahana kontankii group hal informer laga dhex sameeyo oo u soo wargeliya dawladda oo yiraa hebel soo degay ma naqaano security-ga la badiyo maal macna maal nin alla ininki lagu qabtay inuu gacan siinayo xaq jirayaasha ee dadkana dil toogashaa hala cuna walaal kelmadan hala cuna ha hadalku ma jiro very important ha ha waxa habeen weeyto ka dhawaajiyay nurcade barnaamijka jaaliidana ka tirsanay wax la dib heshiisiin dalkan dib heshiisiin buurt u guud ahaan u baahan yahay dib heshiisiin waa very important talaabo ma horo ma dhicin anigu ma dhicin anigu waxa dhihi lahaa ilaa 3 kun oo qof oo gobolada dalkooda laga koor laga tiro ilaa 3 bilood ah time la siiyo dib heshiisiin laba culimada diinka aqoonyahanka siyaasiinta inta wax garadka laga soo guro deegaanada dalkeena uu ka koobin yahay dhan oo meel isugu keeno 3 bilood oo imkaaniyadkooda loo dhameystiro very important halkan nibaar lagu haysto jaaliid somal 24/7 qofal buuxa jaalis somal waan la heshiisiya waan in suuma waan inuu yuunid qotra ee UK ku nool waan min nimada la helaa lama gaari karo inta sida aan hadda u hadlayno ay ka dhax furan yihiin halkan London ama UK dhexdeeda ay ka furan yihiin lix jaaliyadood oo lix maamul goboleed ka soo jeedo oo mid walba anaga cilkan wakiil kana dhulkan wakiil kana xul oo yahay jaalida marka oo yahay jaalida marka fawdo wa fawdo fawdo de gudaha ku jirta halkan ha inta ka jirta tan in la mideeyo ma midoobayso laba ila laba arimood la helo waan safiir hortaal hadda ninkii aniga isku qabiil ma nihin waan taxaliga qabaalkeena inay 10 kun oo jar dagaalameen moogtaa marka walaal la shaqeynahay waxa naga dhaxayda dangud maxaa diidaya aaminaad iyo aaminaad hadda aad ka hadlaysaa ayaa laga dhaxayda umad badan waxa ugu qabanay maareekta alxamdulillah aadiyad waa maasa barnaamijka oo xiiso leh macnaha waa ka xunahay waxaan soo gaarnay gabagabadii waxaan had gaar ah u celinaynaa ilaaha weyn milkiilaha TV-ga oo noo saamaxay in barnaamijkani uu ku baxo at no cost wax kharash ah asagoo maareekta cidna ina bixin oo sadaqo u ah iyo technicianada waaweyn Cadaawe iyo Maxamed oo macnaha barnaamijka la aantii uuna noo socon lahayn
أنت أذكر كين دونه أيام أسبوع أساس هذا واحد كي تجينا أمال الله يا من الرسول وبرامج كي جرمد عوا قارعان إلى فدين سلام الله يدعو علي يوسف أمان الله.